kulan iyo nus qoyan dhamaan ehelada ex wasiir Abbas Sheikh Siraji oo haranta sanadkan dagaal gabo isku dili magaalada Muqdisho iyo waliba dawladda Soomaaliya ko osadaayna intii loo shaana dagaal gabada tiirka toogashada kulanka iyo waliba kureynti meedhasay ku hadalay hooyo Halimo oo ee maamada dhalli ex wasiir Abbas Sheikh Siraji iyo waliba yenas kulan aan baraytay hadalkii dhawaan ayaa ku bati dawladda Soomaaliya oo waan yahay intii oo magdhowgaadan ehelada wasiirka balse hooyo Halimo iyo waliba sheegtay intii fadaase intii dhagar gabadhii dili ex wasiir Abbas Sheikh Siraji intii loo rshaana tiirka toogashada haqadi la rabo diinta Nabii Muhammad baba maya hal ii sheega hal ii cadeey uma qalantid wax wax loo diin uma qalantid idha ilaa imaanii kirtid xoolan ku haya xoolan marri habeenna marri maalinna marri hadayna gabadh iga xariin xoolan marri yani dawladda waa ku dhisata dadka ku raacay baan ahaa qofkii maalintii ku ololeeyay baan ahaa qofka maanta ku jacal baan ahaa caloosh xumaan haye gelin عراش حمانه هي قالنا ابا كوجع لها ما يعيا ما يعوجع لها دولتها دولت وجع لها هاي قال قف ابدير شي ما هاي هاي دارين حوله تبر هاي شي حوله تبر هاي شي ويلك لما تجيك هذه قدير تيرك جه جه ماشي شرع جه راح راح شرع جه راح الى هي كعبته او الى هي كعبته الى هي كعبته هذا راح الزكا هذا الكود ما ربي انا هذا الزكا niga kale waliba sunniilaysay ku hadalay malaag shiro oo ee malaaga beelusa ka jeeda ex wasiir Abbas Sheikh Siraji oo ka dalbaday dawladda Soomaaliya intii loo shaana cadaalada ni qobada qoomiyada digil imrifle wasiir shulidili ay dhimidili ku wali lanka kala hirin la qiimoyo way marka farmaaji shalay migil doorday sagir kabiir Soomaali uno labaatan malaag meelo fadhiin kabu busoo jilay intii ku dhamaada kor aan haay riday farax adduunya lele geeka mayno teeginta ee lankun sawal ngwada jacaylki intee ku qaadi may dhibaatadu wal waa maxkamad dhamaayti lama kol maxkamad ka dhamaay hal dilo la ari sababtan ninka an shareeriyaa maata gabagabadii waliba sunniilaysay ku hadalay wasiirka kuyeenka maaliyadda maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya Abdul Dhif Maxamed isoo noqon ka soo dawladda Soomaaliya intii loo shaana cadaalada dhagar gabadhii dili ee ka soo wasiir Abbas Sheikh Siraji amriya way ka saarantahay in go'aankeedu uu qaato maanta warqada aday xafiiskaaga taala waxa lagaaga baahan yahay saxiix as warqada as saxiixaysina ma ahan mid ku dhisan in laga codsado ama laga baryo ma aha waa mid rabbigii adig ku abuuray ku amray kitaabka munazalka ah ku qoran oo maanta aan lagu sheegayno oo jaahila ka tahay aan lagu dhahayno oo maanta aad ogtahay diinta wax ka taqaanid ii qaadan karaa qofka wax qofka laga dili wuxuu dii qaadan karaa markii dadkii laga dilay ay ogol yihiin inay dii qaataan cidii laga dilay ma ogola inay dii qaataan ma ogola in la cafiyo sababta ma garanayno marka muxuu ahay waqtigu u dheeraaday intaan usoo gaarin lama garan karo waa timir lafa ku jirtaa ladhaha annaga haddaan ummaddii soomaaliyeed nahay haddaan yacni siyaasiyiinti nahay waxaan aaminsan nahay in cadaalad darro ay tahay haddii sida ugu dhaqsiyaha badan go'aankeedii aa u qaadan weysana ummadda soomaaliyeed oo dhan runtii kalsoonigii qabtay maabaysa kulankun geeb ku dhig magaalada Baydhabo xaroonta gobolka Bay iyo waliba soo kooyay hilad dhawaan hadal nahadin leh ku bay dawladda Soomaaliya waan yahay intii qaadan ehelada ex wasiir Abbas Sheikh Siraji magdo masla sala Muhammad masla rage TV ga dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya Baydhabo.